أحييكم أحييكم وبالأشواق نأتيكم فأغلى وردنا أنتم. تولى ير أو كتالة دالك فرانسيسكا أو دادك ديغن أي اسكو حرينيهن اسنا عاويان ايا مالي مالي ماها كميد اه رقي تولادا ديگانا او دان وحيد اسكوراعين ان اي سفر دالحيس او حاساسكو دي كليا اه ادران لمان حاساسكو دي وحي اسو كريين هالبس كدبنا وحي دو مركي ادران مقالادا باريس مركي او بسك دور ساعدود مقانا ايا مقالين رقي ان بسكي او بور كدعي كدبنا لمان دو مركي بسك سارنا ودا دنتين رجي مرغا ايا قبصتي مدلح بلود كديب رجي عادي ايا اسكا نقدين مرغا دينا ويديسي لكن متكمد اه رجي ايا اساقا اوهن ايو مرغا كليا كجيري دور سانو مركي دنبه رجي اي حاسسكي كدنتين ايا ايميد وحي نقودهن وار اسكا آموس ما اناقا نغا جعل بدنيت اناقا بحاسسكينا ادبان اجعلين مركاس ايو ننكي يري وحن امرغونايا او ان لا اوينايا مالنتاس حاسكيغا بسكا ايا كتغي نين عبدوي اه او ودادا قمرو كو هيستو ايا وحا سو هرمري نين شيخ ماركاسو ييري ولال اي تلمام مساجدكا si aan salaada ugu soo tukado ninkii uu waday markuu masajidka u soo dhawaadeen ayuu yiri abtoogi waa kaas masajidka ee aad sheekhi bayri walaal tuur khamrigan aad gacanta ku hayso ina keen masajidka waxaan ku tilmaamayaa wadada ugu wanaagsan ee jannada loo maro abtoogi kulaha wadada masajidka uu aadi lahayd ba ma taqaanide goormaad baratay wadada jannada loo maro nin murugaysan oo cabtooy ah ayaa saaxiibkiis u yimid oo cabtooy kale ah wuxuu dhahay nin yahow dib weyn ayaa i haysta haaskiiga mar waliba waxay ka sheekaysaa ninkii hore ee ay kala tageen harfaankan qosol ayuu ku dhuftay kadibna wuxuu yiri waxaas wax weyn ma aha aniga tayda habeen iyo maalin waxay ka sheekaysaa ninka ay guursan doonto aniga kadib haweenay ayaa ninkeeda uu habeen ka soo daahay markaas ayaa hooyadeed oo la joogtay ku tiri hooyo waxaan ka baqayaa ninkeyga in uu naag kale ku maqan yahay hooyadii ayaa u jawaabtay gabadheeda oo ku tiri hooyo shar laguma fikiro kheer niyadda u sheeg waxaa laga yaabaa ninkaagii in uu shil gaari galay islaantii ayaaba ka dartay maxay shil ugu saadinay maskiinka gabar dheer baa nin gaaban guursaday waxaanay isu dhaleen laba caruur habeen habeenada ka mid ah ayaa jabiga oo kululaa dartiisa ay baraan ka seexdeen laakiin saqdii dhexe markay ahayd ayaa roob soo da'ay naagtii naxdin inta ay la soo booday ayay labadeeda yaryar qaaday oo ay gudaha soo dhigtay kadibna albaabka soo istaagtay iyadoo ninkeeda ku dheheyso warkakac meesha roob baa soo da'ay caruurtiina waan qaaday intuu gudaha ka soo qeyliyey buu yidhi heblaaye qofkii ugu horreeyey ee aad qaaday baan ahaaye ilmaha roobka ka soo haree hadda ka hor ayaa nin yimid meel uu dabaq dheer ku yaalo isla markiiba kor ayuu eegay waxa uu arkay nin biyaanada sideedaad ku cadaysanayo
oo meelaha eeg eegaayo. Markaasuu kor u qeyliyey oo yidhi, walaal, hal mar hoos igu soo deg, arrin muhiim ah ayaan kaa leeyahay. Ninkii hoos ayuu u soo degtay uuna u yimaaday ninkii. Kii hoos joogay ayaa yidhi, walaal, ii kaalmay, Ilaahay ha kuu kaalmeeye, sadaqa ayaan kaa rabaa. Ninkii xanaaq waxa uu sheego ayuu waayey. Markaasuu yidhi, waayahay isug. Dabaqa sideedaad ayuu fuulay. Markaasuu yidhi, kaalay inta igu imow. Ninkii ayaa isagana koray dabaqa sideedaad. Markaasaa la yidhi, walaal, Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Kiina xanaaq ayuu la fuurtay. macalin ka mid ah macalimiinta dhigo maadada taariikhda ayaa loo soo bedelay iskuul ciyaal cabtooy ah ka buuxaan. Macalinkii ayaa cashirkii koowaad istaajiyey saddex cabtooy, markaasuu weydiiyey, sheek yaa dilay Mr. Bean? Kii koowaad wuxuu dhahay, macalin, wallaahi aniga ma dilin. Kii labaadna wuxuu dhahay, macalin, aniga shalay iskuulka dhan maba imaaninba, ardayda hataa weydii. Kii saddexaad ayaa dhahay, macalin, aniga ruux bini aadam ah inaan dilo iskaba dhaafee, weligeyga allah hataa shimbir ma dilin. Macalinkii ayaa yaabay, wuuna aqbali waayey waxa meesha ka socdo. Maamulihii iskuulka ayuu u tagay. Macalinkii wuxuuna u sharxay waxa meesha ka dhacay. Maamulaha waa u imaaday galaaskii, waxa uuna weydiiyey ardaydii, yaa dilay Mr. Bean? Waxa aynu ku jawaabin sidii ay macalinka u sheegeen. Kadib maamulihii intuu macalinka gooni ula soo baxay, kulaha, macalin, ma igu hubtaa qofka wax dilay inuu fasalkaas dhigto, mise fasallada kale waaye? guryaha Soomaalida, habeen kasta oo Jimco ah, caraf udgoon ayaa dareemaysaa. Hase yeeshee, oday baa wuxuu rabay inuu xaaskiisa la jimcaysto, balse waxaa u jooga hal wiil oo dabaal ah, meel uu ka gala ayuu waayey. Wiilka intuu $10 siiyey ayuu ku dhahay, bax adeer gurigiisa u hooyo caawo, iguna salaan. Wiilkii hal saac kadib ayuu soo laabtay. Odaygii oo hoosha ku jir ayuu albaabka u soo garaacay. Duqi oo xanaaqsan baa dhahay, maxaa ku soo celiyey? Kulaha, adeer $20 ayuu isoo siiyey, wuxuuna igu dhahay, aabe igu salaan, una sheeg aniga xitaa bini aadam ayaan ahay. Hadda ka hor, nin ayaa waxa uu dabacararay tareen ama tariin saa u taqaanin. Ninkan marka uu dabacararo, tareenka wuu dhacaa haddana wuu istaagaa. Mar kale wuu dhacaa haddana wuu istaagaa oo tariinka ayuu sidaas ku soo dabacararay. Dadkii tariinka saarnaayeen way arkayeen ninkan waxa uu sameynayo. Qosol dartiisa ayay dhammaantooda dhulka isku garaacayeen. Marka mid ayaga ka mid ah ayaa dariishada tariinka madaxa ka dhiibtay, waxa uu dhahay, waraa xaaji, bas naga dheh, intaan ka badan ma qosli karno. Ninkii tariinka daba ordaayey ayaa ku jawaabay, hadda ayaa naxdin u dhimanaysaan, aniga qofka aan ahay ma taqaanin, waxaan ahay ninkii wadi lahaa tariinka aad saarantihiin. Dadkii qoslaayey hal mar ayay nyamta galeen. Hadda ka hor baa nin xaaskiisa oo guriga hooyadeed joogta wuxuu kala hadli jiray taleefoonka gacanta. Mar waliba uu la hadlaayo wuxuu dhahaa, malabay, macaanto, xabiibti. Maalintii dambe waxaa taleefoonka ka qabtay gabadhii hooyadeed. Markaas buu sidii caadada ahayd dhahay, malabay. Sodohdii baa inta soo booday ku tiri, malab ma ahan, waa shinnidii dhashay. Carfaanka inta uu naxay ayuu taleefoonkii ku damiyey. Hadda ka hor baa nin dameer watay wuxuu arkay nin kaloo saaxiibkiisa oo waddada taagan. Kii jidka taagnaa baa wuxuu dhahay, war nin yahow, halkaas markaas soo socotay
adiga si fiican kuma fahmin, dameerkaaga baan gartay. Ninkii dameerka watay inta soo booday ayuu ku yiri, saaxiib waa runta, ilaan dameerada ayagaa is yaqaana. Tu veux un masque qui coule.